waa suwaxnimo talaada taarikdun ay ku beegan tahay afarta bisha juun sannada labakunafary labaatanka ku soo dhowaada warka suwaxnimo ee shabakadda sirta meidiahorjoogaha beesha waceysle xasan garguurti iyo kooxdiisa maafiyada ah ee damuljadiid ayaa ugu dambeen waxa ay aaseen gabiy ahaanba ceylkii ay ku rideen ikraan tahliil iyo dadka loo shacaba ceylkaasi ayaa ahaa meel ay ummadda ku halaagaan xasan garguurti iyo maahir kawaanle balse waxaa arrinkaasi fashilay mid ka mid a raggii dili ganacsadihii beesha abgaal u dhashay ee lagu magacaabi jiray kaab ah ninka arrinka ceelka fashilay oo lagu magacaabo koone ayaa sheegay in ceelkaasi horey gabar loogu tuuray kuna dhimatay halkaasi waxaana markaasi soo baxay in gabadha meesha lagu tuuray aheyd ikraan tahliil taaniya intii warkii qoone uu soo baxay waxaa maalin walba ceelka agaarkiisa lagu arkayay dad shacab ah oo si iskooda isku soo xilqaamay kuwaas oo baaritaane ka bilaabay goobtaasi waxaase arrinkaasi ka war helay dowladda xasan garguurte isla markiina waxaa amar lagu bixiyey in gabi ahaanba ceelkaasi la aaso haddaba su'aasha is weydiinta mudan ayaa waxa ay tahay xeelka ay maafiyada damuljadiid aaseen ma ka badbaadin karaa caddeemaha uu gacanta ku haayo fahad yaasiin ee uu la sugayo xilliga sida rasmiga loo gudagala ololaha doorashooyinka waxaana dhici karta in igraanta haliishii ay kursiga ku soo koreen in isla ayada haddana ay xabsi ku gali doonaan dhanka kale madaxweyne xasan sheekh maxamuud garguurte ayaa loo jeediyey inuu dhaksi isku daba qabto xili ay meel sara gaartay xurgubta isaga iyo mucaaradka xildhibaan cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo shalay shir jiraid ku qabtay gudaha magaalada muqdisho ayaa waxa uu madaxweynaha ku dhaliilay in madaxda maamul goboleedyadu u oggolaaday muddo kororsi uuna isaga waddadaasi ku socdo dowlad goboleedyada inay doorashada galaan u oggolaa madaxweyne sharciyad ayaa dal lagu maamulaa oo lagu dhaqaa laakiin sharciyadla'aan xukun laguma joogi karo keesan wakhti ka lumin dhalanteedka ah iska joog kursiga idinkana igu taageera hadhuw markai ay dhammaata ayaa doorashada laqaban ayuu yihi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame waxa uuna intaasi ku daray ogolow madaxweyne inta la midaysan halka uu doorashada dalka ka aadi lahaa sanad iyo bar kadib doorasho qaabkee ah ayaa la galayaa qaabkee ayaa sharciyadda lagu waasicinayaa sidoo kale waxa uu kula taliyey madaxweyne xasan sheekh maxamuud garguurte in uu soo dhiso xukuumad tayale uuna iska dhaafa dhalanteed uu sheegay in mudaxileedkiisa uu dalka ugu lumiyo xukuumad fadhid a oo aan waxtar lahayn waxaan kugula talinayaa madaxweyne in aad dalka u dhisto xukuumad taya leh oo qaadi karta muddada yar ee koowan ee harsan mas-uuliyadaha iyo caqabadaha hor yaalla oo aad iska dhaafta dhalanteedka xukuumad aan karti lahayn aad muddada yar ee hartay dalka ugu lumiso ayuu sii raaciya hadalkiisa cabdiraxmaan cabdishakuur cabdiraxmaan ayaa ugu dambeyn waxa uu wax lala yaabo ku tilmaamay in madaxweynaha aysan aqoon iyo waaye aragnimo ku yareen haddana marka aad fiiriso dowladdiisa sida ay wax u wada aad la fajacayso madaxweynaha aqoon kuma yara waaya aragnimo kuma yara da'na kuma yara ay sidee wax ka yihiin laakiin madaxweynu w cid kor wax kuga sheegta amaba kugula dhiirata ma jirto waxauu intaasi sii raaciya xildhibaanka waxaan kugu naseexaynaynaa madaxweynuw muddada kooban ee taladaada ama muddaxilaedkaaga ka harsan inaad dalka badbaadiso adigana sumcaddaada badbaadiso dhaqankaaga uu noqdo mid maxalreeb ah oo taariikh iyo sharafka tega madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa soo fargeliyey khilaaf belaedka ka taagan degmada cusub ee daarusalaam wuxuuna qaabilay xubno uu hogaaminayey xildhibaan cismaan xaadoole oo ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya beesha kursiga uu ku matelo xildhibaan cismaan xaadoole ayaa tan iyo markii degme loo aqoonsaday daarusalaam waxay bilowday kacdoon iyadoo dalbanaysa in degmadaasi loogu yeedho magicii hore ee degaanka hore loo dhihi jiray ee ahaarati weyne guddi ka socda beesha uu xildhibaan cismaan xaadoole uu hoggaaminayo ayaana madaxtooyada kula kulmay madaxweyne xasan sheekh maxamuud ka dibna la wadaagay tabashadaay qabaan iyagoona ku dooday in daarusalaam aysan lahayn beesha loo sharciyeeyey sirta mediya ayaa ogaatay xogta kulanka madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo guddiga uu hoggaaminaya xildhibaan cismaan xaadoole madaxweynaha ayaa guddigaasi u caddeeyey in muddadii uu jooga xafiiskii wixii ka horreeyaba inuusan wax isqaqabsi ah ka maqlin daarusalaam dadkuna ay ku qanacsanaayeen magaca iyo maamulka ka jiray degaanka sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay in deegaankaasi ay dowladda kala macaamili jirta beel gaar ah islamarkaana aysan jirin wax dhib oo dawladdu ay ku qabtay amniga degaankaasi maamulka iyo dhaqanka bulshada deggan in degmo loo aqoonsado darusalaam waxaa u ololaynaya siyaasiyiin iyo ganacsatada beesha dudubleh ee habegidir kuwaasi oo si casriya u dhisay ka dibna gaarhsiiye heeray dawladda ku qanacday inay degmo u aqoonsato sidaay sheegayso xogta aynu kulankaasi ka helnay madaxweyne xasan ayaa guddiga uu hoggaaminaya xildhibaan xaadoole u sheegay in arintaas si aysan dowladda waxba ka qaban karin isla markaana aysan jirin wax u muuqda oo laysku qabsan karo xildhibaan xaadooliio guddigii uu hoggaaminaya ayaa iyagoo caraysanaysaga soo baxay xafiiska madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaana la sheegayaa in maalmahaa soo aaddan oo lala xooggan oo ka dhanaa degmada daruusalaam inay ka bilaaban doonaan magaalada muqdisho kuwaasi oo balweynta afgaal ay uga soo hor jeedo in degmada daarusalaam ay belweynta dudublays xejisay islamarkaana loo aqoonsado degmo beeshaasi ay leedahay taasi baddalkeedanay ku doodayaan in loogu yeedro magicii horay loo odhan jiray deegaankaasi oo ahaa rarti weyne dowladda soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda xal dhaba u weysan arrinta ka taagan deegaanka rarti weyne oo haatan loo aqoonsaday degmo ka tirsan degmooyinka gobolka banaadir markan daawadel haddii aynu ogna qodobada kale ee xasaasiga ee qaybta kaha warka yaga maamulka koonfur galbeed ayaa si cad ugu hor yimiyed qorshaha dawladda federaalk soomaaliya ku aadan bixitaanka ciidamada etoobiya ku sugan gudaha dalka wasaaradda amniga koonfur galbeed soomaaliya ayaa benabuur ku tilmaamtay hadal ka soo yeray la taliyo amniga qaranka soomaaliya xuseen macallin maxamuud oo sheegay in dhamaaska sannadka ciidamada etoobiya ay isaga bixi doonaan guud ahaan dalka wasaaradda amniga gudaha koonfur galbeed oo soo jawaabtay ayaa wax kami jiraan ku tilmaamtay hadalka xuseen macallin ee ku saabsan doorka ay ciidamada etoobiya ku yeelan doonaan howlgalka beddelaya ciidamada aadmis koonfur galbeed ayaa dhinaca kale u mahad celisay ciidamada etoobiya e ku sugan deegaanadeeda iyadoona ku ammaantay kaalinta ay ka qaataan amniga iyo la dagaalanka al-shabaab hadalkan ayaa abuuraya xiisadd hor leh maadaama koonfur galbeed si caday uga hor timid qorshaha dawladda federaalk soomaaliya e ciidamada etoobiya ee gudaha dalka ku sugan gebi ahaanba looga saarayo dhammaadka sanadkan aynu ku guda jirno ee labaaan afarlabaaanetoobiya ciidamada ka jooga koonfurta iyo bartamaha soomaaliya ayaa isugu jira laba ciidan ciidan toos u hoos yimaada howlgalka kumeel gaarka ee nabad ilaalinta midowga afrika ee soomaaliya admis iyo ciidamo aan ka tirsanayn hawlgalkaasi oo toos u hoos taga wasaaradda difaaca itoobiya si kastaba waxaa haatan socdaa la tashiyo ku aadan ciidamada beddeli doona howlgalka ciidammada admis kuwaasoo isugu jiraa kuwa siyaasadeed kuwa dhaqaale iyo arrimo farsamo shaergaraya muuqaalkan uo gaarsiiya meel fog markan haddii aynu egno qodobada kalee xasaasiga ee qaybta kaha warka iyaga wararkanaga soo gaaraya gobolka shabeelaha dhexe ayaa sheegaya in ciidammadii ugu badnaa oo ka baxay muqdisho ay gareen gobolkaasi gaar ahaan difaaca hore loo dhigay al-shabaab ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa gaaray deegaano hoos taga degmada ruunirgood halkaasi oo ka socda dagaal ka dhana maleeshiyaadka al-shabaab ujeedka ciidamadan oo ay dirtay dowladda soomaaliya ayaa ah inay xoreeyaan degmada ruunirgood oo muddo dheer laga saari la'yahay kooxda al-shabaab oo weli ku xoogan xadka u dhexeeya gobollada hiiraan iyo shabellaha dhexe sargaal ka tirsan milateriga soomaaliya oo ka warbixiye howlgalkooda iyo socdaalka shabeellaha dhexe ay ku gaareen ayaa sheegay in kabig ay ku hayaan degmada ruunirgood ayna sugayaan amarka madaxda sare si ay gudaha ugu galaan sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in al-shabaab intooda badan ay isaga baxeen gudaha degmada maadaama ay ka war heleen gulufka ku soo wajahan iyo ciidammada soo gaara halkaasi xaaladda ayaa haatana mid aad u kacsan waxaana dadka deegaanka ay cabsi ka muujinayaan inuu dagaal ka qarxo aagga degmada nurirgood oo ay hadda ka socdaan dhaqdhaqaaqyo iska soo hor jeeda shabeelaha dhexe ayaa ka mid ah meelaha lagu jebiye al-shabaab waagii koobaad ee dagaalka waxaana looga qabsaday dhul ballaaran oo ay ka mid tahay degmada qadiimiga ee aadan yabaala guudahaan daa wadaalinta en ku soo gabagabeynaya warkii ka daawanayseen janalka sirta meediya tan iyo kulanti dambe nabadgelyo